ahaanshahiisu waxa ay tahay waxa uu mataro waa kow haddii caqabada ay la kulmo guddigaasi cidda ilaalisa waa laba doorasho ay seenii qaban ama guddiga doorasho ee madax bannaani qaban sharci ma noqon karaa waa saddex maxaynu u codaynaa codaynta aan codaynayno ee doorashada aanu ka qayb galayno muxuu na taraa waa afar ma ka jirtaa doorasho noocaas ahoo guddi madax bannaan oo cid walba u cuntama oo dadku oo dhan raalli ay ka wada yihiin ma ka qabsoma jabuuti lix sidee loo heli karaa seenii kaa madaxa bannaan haddii aan waduuna jirin sidee loo heli karaa toddoba maxaa la gudboon asxaabta mucaaradka ah ee raba isbedel yacni ummadan la dhihi karo isbedel doonka ah maxaa la gudboon oo waajib ku ah inay yeelaan sideed maxaa ummadda la gudboon oo iyada laftigeegu waa cidda korkooda yacni lagu waa cidda korkooda lagu ciyaaraya ee filimaanta lagu jiraya ee mustaqbalkooga la jihaynaya ee kolba dhankii la rabo loo jeedina iyaga maxaa la gudboon oo waajib saaran sideedaa qodob baan rabaa caawa inaan bal isku dayo inaan faahfaahin guud aan ka bixiyo si ummaddu u fahanto halka ummaddu ay ka dhibantayna waa fahamka waxaa la yidhaahaa fahamku waa kan qofka bini aadamka ahde qofka ka dhiga waxaa la yidhaahaa sida aada wax u arkayso qaabkaad wax u arkayso marka aada bedisho ayaad waxa aada arkaysana uu isbedeli karaa araggaagu waa waxaad aragto sida aada u macnaysato waxa uu dhalayaa dareen buu kugu dhalinayaa keenaya inaad qaabkii aada u fikirtay eed u fahantay aada u qaadato sidaa marka aada u qaadatona kadib waxa uu dhalayaa dhaqankaaga ayuu jihaynaya dhaqankaagu markuu jihayna go-aanka aada qaadanayso ayuu haddana jihaynaya oo raad ku yeelanaya saddexdaas sidaasay isugu xidhan yihiin marka fahamka inaad wax fahanto oo waxaad arkayso qaabka aad u fahanto waxa uu keenayaa go-aan qaadashadaada nuxurkeyga ayuu keenaya marka maadaama ay sidaa tahay waxa aan rabnaa inaan isla fahanno waxaa dadku ay kusoo celceliyaan seenii ama guddi doorasho madax bannaan muxuu yahay runtii guddigu muxuu yahay yaa awood u leh guddi inuu magacaabo intuu ka kooban yahay yaa qasaba inay guddigaa ka mid ahaadaan arrimahaas baa marka inaan muhiim ay tahay inaan isla fahanno waxa weeye guddiga ama seenigu guddiga doorasho ee madax bannaan waa guddi isku dhafa oo cid walba oo tartanka ku jirti qayb ay ka tahay ama mucaarad ahaado ama muxaafid ahaado cid walba oo tartanka ku jirto oo haysata liisankii ama lisaanskii ama sharciyadii ay kaga qaybgeli lahayd doorasho haysata guddiyo ka kooban oo dhafa oo tiro iswada la eeg ah inta mucaarada iyo inta muxaafida qaybta muxaafidka iyo qaybaha mucaaradka ee tirada ee fara badan oo dhan dad laga soo xulay oo raalli layskaga yahay ayaa guddi ah guddigani haddaba waa dad aada iyo aada u fara badan maadaama waddanka oo dhanba la rabo goob kasta oo doorasha ka dhacayso inay goobjoog ka ahaadaan maadaama ay tahay waa dad aada u fara badan dadkaa fara badani waa inay ka koobnaadaan cid walba oo tartamaysa ama kuwa talada hahaya ha ahaadaan ama kuwa talada sugaya ee beri ka maalin inay tala qabtaan raba ahaadaan qaybahaasoo dhan oo laysku wada ururiyey baa la yidhaahaa guddi doorasho oo madax bannaan siduu u hawlgalaa marka hadaba guddigan doorashada ee madax bannaan dabcan wuxuu ku hawlgalaa dastuurka waddanku horta waxa uu dhigayo oo waxa laga dhaqaaqaya dastuurka waddankaa laga dhaqaaqaya kow guddigu goob kasta oo doorasha ka dhacayso qofka joogi waa isaga goob kasta oo doorasha ka dhacaysa dadka joogi ee talada goynaya ee qaabka loo codaynayo goynaya waa iyaga waxay goynayaan oo ugu horeysa inay gacanta ku hayaan yacni tiro guud oo laysla wada ogyahay inta sanadkan maanta jabuuti ka codayn karta sanadkan aan ku jirnay 23-ka inta qof ee qaangaar ah ee codayn karta waa in tiro koob lagu hayn karaa laba waa in ay hayn karaan intii qof ee dhimatay ee ka baxda liiska kan oonan codkaa dadkaa dhintay aanan codkooga la isticmaali karin waa laba
إن قوب كستو أو لغو عديني إنت قفي عدين كرتي إيه مانتا حاضر كا إيه هاي ستا كاركي لغو عديني إيه هاي ستو تركوب وإني كوهين كرا مدابي كل كيساو هايان قوب كستو أو لغو عديني وحا جوغي كرا أو كليا داد كي لوغو تلاقلي قد ديغان اسكو دفقا آه حزبي والبا كسو عدي دو معارض هيا دو محافظ هابا كسو عدي عدد كمركا إيه دمادان سيدا لو عديو مركا إيه دمادان إيه سيدا لو عديو goob kasta oo laga codeynayo ee maadaama guddigan uu joogo marka la tiriyo qof intii waraaqo ee saxaaradan ku soo dhacday qof wal xisbi walbana waraaqihiisi mid 20 heli iyo mid 100 heli iyo mid 100 heli iyo mid iyo helaba mid walba tiradiisi kolka la sheego ee la ilaah xisbi heli inta abu heli xisbi heli la inta abu heli ka ka kan ibir buu heli kolka la wada qiyaasi ee la tirada la wada tiriyo ayaa ah in guddigani meesha joogi ee saxaa mesela tuule heble jooga ama xaafad heble joogi waxa uu ka wada saxeexayaa in guddigii goob jooga ka aha inta tirada in tirada hadda la sheegay oo dhan lagu wada qanacsiyay marka waa laga wada saxeexayaa marka laga saxeexo ayaa tiradii oo la isla og yahay inta aanan weli la qaadin ayaa guddigii central case caasimada joogay loo dirayaa guddigaana halka caasimadan waxa jooga tiro sidan oo kale oo leeg oo la mid ah oo asxaabtii ay ka asxaabtii oo dhan ay wada joogaan hadday mucaad yihiin iyo hadday mucaafid yihiin hadday muxaafid yihiin tiradii tajuurro laga soo sheegay carsibaha laga soo sheegay gobol walba ama tuulo walba tiradii laga soo sheegay kolka halka ku soo dhacdo waa la wada ogyahay macnaha ujeedada sida loo sameynayo waxa weyn intii aanan goobtii gobollada goobtii goobihii badnaa ee waddanku uu ka koobnaa goob walba kolkii codaynta la sameeyey waxa looga saxeexay waxa weeye haddii kolka saxaaradaha la qaado saxaaradaha waa la qaadayaa kolka la qaado ee la geeyo centralka la isugu wada geeyo haddii tiradii shalay tiradii saacada ka hor lasoo sheegay iyo tirada haddatan meesha taalla ay isbaal maraan ay wax isweydaartaan mid madowga halkaa buu si loo joojo oo la yiraahdo waxa aan sheegnay waxaan ma ahayn tiradan xisbi A intaa buu helay xisbi B intaa buu helay tirada hadda aad sheegaysaan haddii isbeddel weyn halkay ka timid si caddayn loogu heli karo ayaa intii goobaha goobta la joogay ay guddigu u soo sheegeen guddiga centralka jooga in local A ay ka soo baxday xisbi walba tiradiisu intaa ahayd way saxaaradii marka la qaaday la isugu wada geeyo centralka la isugu wada geeyo ayaa haddana waqti qaadanaysaa in la tiriyo oo guddigaas korka uu tiriyo waxa ay noqonaysaa in tiro la sheego xisbi walba intuu helo la sheego haddii ay dhacdo in ay xisbiyada qaarkood yidhaahiin kuma qanacsanin tirado sidaa wax loo tiriyey waxa ah goob walba oo laga soo saxaarad laga soo qaaday intii saxaaradu ay iman ka hor baa tirada la siiyay xisbi walba intuu helay baa la siiyay caddaynna waa la siiyay oo waraaqihii waa la hayay marka aad bay u fududahay in la helo laga daba tego caddayntii maadaama loo hayo iyadii oo rejister ahayd iyo iyadii oo tiro ahaydba intaba in laga in la goob tirada noocaasa shaqada noocaa guddiga doorashada ayaa wax qabta marka haddii ay dhacdo kolka tirada guud ee natiijada ugu sarreysa lagu dhawaaqayo xisbi uu yidhaaho anigu kuma qanacsani xitaa haddii iyadoo la tiriyey oo marka lagu noqday la tiriyey xitaa kuma qanacsani hadduu yidhaah waxa bannaan oo macquula oo lama dhaafaana oo biyo kama dhibcaana cidna ayna ka baalmari karin haddii ay jirto Supreme Court maxkamadda dastuuriga sare marka ay jirto cid baalmari karta ma laha waa maxkamad yacni cid walba ka sarreysa waa marka uu sharcigu yahay baan ka hadlayaa independent sharci cid walba ka madax bannaan marka uu jiro guddiga doorashadu kolka uu ku dhawaaqo haddii ay cididiido ay tiraaho waxa u bannaan intaasoo maalmood gudahood inay maxkamadda ay dacwadeeda geyso yani ka dalabto dacwad ay ku diidan tahay codug si loo tiriyo marka guddigu marka waxa uu qabto taas weyn marka waxaan isweydiinaynaa haddii ay sidaa u dhici weydo maxaa jira marka waxa hadda aan ka hadlayno waxa weeye waa kolka la leeyahay guddi doorasho oo madax bannaanood cid walba u cuntama inuu meesha ka hawlgalo sidaas ayuu u hawlgalaa haddaanu sidaa u hawlgelin oo cidii ay soo magacowday wasiirka arrimaha guduhu uu yahay ninkan guddigan soo magacaabaya
محاي هايدي يسوي هول قليني يسوي كتريني صحاردي يسوي قاضي عدة تريني يسوي وياه عدة قرية يسوي وياه عدة شاقي يسوي وياه بل إسقابتسية هضبة بالله عليك وحرر إن الله ده أريمود إسقابتسية إن هدي وجود وزير كسرة هوشي وقبطي إن جود يا مدح بنانا للربيع إنه صدا وقبطه هلك إسبال مريه هلك أسوي مركز سبي كل عكرتا ودن اللي قولي يا دورش أي جريسة جودي مدح بنانا إن مجرية عن نجا كان عن نجو كان سنة إن رالي كناي إن أمر كسيرة إنه صدا وحلو صدا وحلو يا لو يدينا يو صدا وحلو يدينا يو عن نجو أنا أشياء إنه صدا سي وحود عيا مركز قاب كي هلك وحكي قلدين هلك أسوي مركز وحن أسوي ديني إن أمر مجرتا ان جودي دور شو مدح بنان جبوتي ما كجرا مرك انت انا ها يا ميس ورن وهان هذا كان انا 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 اخري جودي مدح بنان سدا او شقيه ودنك او دو اي مانت دور شو اي دور شو يعني ان ان معقوله هو لو ودا قنعسنيو شرعي وافق سنه ددك بدنكيسو اي راليس كيهين ودنك او دو كينيا كينيا وحنا ognahay doorashada hadda ugu dambeysay ee looga bediyay Raila Odinga looga bediyay waa tii uu maxkamadda tagay oo yiri dacwad baan qabaa maxkamaddu waa tii kulkii dhan walba laga tiriyay ee leeyay codkani waxa weey waa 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 sharciyeysan yahay meel laga maro mala een wax isdaba marina oo percentage-ka keeni kara inaad ku badiso Raila ma jirto sharcigu sidaas u shaqeeyaa marka wuxuu qurxiyaa dadku qurxiyaa dalku qurxiyaa een نظام كو قرحية نرش كو قرحية مستقبل كو قرحية قف كبير آدم كو قف كدقة قف كو ما قف من نقن كرو هدان وجرين شرع عليني مركز قد يجا مدح بناني هاو شاس ايو قبتا لكن هدان قد مدح بناني جرين إلا ما ننتي ليري ودن كان دورا شاكا دعيس إلا ما انتنا قد يجا ايو اي مقا عابيا وحوي وحوي وشمبري وهيسا رنتي رنتي وشمبري وهيسا مركز وحان اسوي دينينا een doorasho ma ay maxay macna ku leedahay muwaadin adiga marka maxay macna sawtaa u codaysaa maxay tahay maxaad ka rabtaa codaynta ujeedadaad u codaynaysaa maxay tahay ma sa fahansantahay waxa u codaynayso ujeedadaad u codaynaysaa sawtaad u codaynaysaa ma fahansantahay maxaa ka dambeeya codayntaada een waxa weey waxa la yiraahaa codayntu waa awoodda qofka muwaadinka ileeyahay وكو دغال غالي كان نينكا سياسيغي وخه كو دغال غلا برنامج بو كو دغال غلا او كيبشا قفكو موادينكا قفكو موادينكا وخه كو دغال غلا عدكيسا بو كو دغال غلا او سييا عيدا و اركو اني كترجوبيسو ارتيز ربيتان كيس اني كترجوبيسو ماركا نين ولبا او بروغرام كيسا كينو و يراو انو وجيدديدو ان او ربو ان ان ودنكا وخه كغه بدلو اومدا ان وخه قبطو وا بروغرام كا ا زد كا انتا سو نوعا mid kale ne sigaa ka duwan buuray in maya qaar kale way isku dhadhow yihiin marka qofka muwaadinka kolku daraasad ku sameeyo oo nin walba dhageysto waxa uu ku dagaal galaya codkiisa uu ugu dagaal galaya oo Cali uu kaga hormarinaya Umar waa codkiisa weey codkiisa muxuu keenaya marka codkaaga aad ku dagaal galayso muxuu keenaya een wuxuu keenaya nolosha qaabka hadda aad ku jirto in wax laga bedelo ayuu keenaya in wuxuu keenaya inaad awood hesho ninkan maanta kursiga aad keentay inaad bari ka maalin 4 sano soo socoto kulkay dhamaato la joogo waqtiga la cusboonaysiinayo ama la eri laha maalintaas weey maalinta hadana go'aan aad qaadanaysay leedahay calaw hooyo Umar ba maanta ku haboon sidaas aad ku dagaal galaysaa noloshaadu wax ka bedelaya dadnimadaadu wax ka bedelaya inaad tirsan tahay ayuu sheegayaa marka codkaagu uu goynayo wax aad rabto uu goynayo laakiin hadaba lagu weydiinay codkaagu macna badan uu sameeyay هذا العضيسية هذا نذ عذين معنا بدل وسميني وكل كأي جرتو كل كأي نجرين جدي دور شو أو مرح بنام أو قاب كهذا أنا دين كسرت شيء جاء قاب كهذا أنا معني جاء وسر أهين وحوي و و و هذا العضيسو يهذا نذ عذين وح بدلية أو أتكب بدلي كرتو هبا يرعتي أمي جرت أنا ما ترسني أتكاب ما ترسنا إن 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 لو لو قاب وما ترسن جري يعني مو قاب وما ترسن جري تانكا وما ترسن ضني مضاد وما ترسن مركا عضينتو معناها سيلاي ذهي ومركا اي جرتو حق موادنك اولي هي دستورك ان لو دورو سو موادنك ونقضو قف ترسن او جره او ربي تانكي سيلا دريستو نقضانا
كودن بيا جو آمنية إذا ما يشد شيء جوي سي إذا نجوي ويا محاك جري مرك جبوتي وحصلنا سو آخر إن محاك جري مرك وحن سو آخر ناي قدي ما ذحبنا نسيدو إيجي هاي شرعيا كل كان وحن كهال لينو ومرك وجرو وضن كل شقينا يا دستوركو وقري بقس بين isagu uu qortay raali ka ahaday laakiin la rabay in lagu shaqo galo iyo in aan lagu shaqo gelin go'aanka ugu dambeeyay marka ay joogto een waxa bedelaya in aragtideena waxa bedelaya sidaan waxu arabno iyo sidaan waxu arkayna iyo sidaan waxu rabno kala bedelay een waa fulista hawshaas hadaba maxaa ka jira Jabuuti marka gudi madax banaan ma ka jira sharci la dhowro ma ka jira muwaadin tirsani ma ka jirtaa een hadii aad ku noqoto hadda waxaan ka dhawaajinay waa ku muuqataa baan u maleynayaa muwaadin inaanan meeshaasi een dastuur la dhowriyana ayna ka jirin muwaadin tirsan oo codkiisu tirsan yahay dadnimadiisu tirsan tahay inuu bilaa aadan yahay tirsan yahay iyo guddi madax bannaan oo shaqeynaya oo goynaya hawshii loo eegmaday si wadankani u noqdo wadan sii socon kara ummadu ay noqon karto ummad sii jiri karta la jaan qaadi karta maskaxiyan bisil dhaqaale ahaan bisil siyaasad ahaan bisil dhaqan ahaan bisil diin ahaan bisil si ay ula gorgortami karto adduunkan isriixaya adduunka ilaah wuxuu abuuray dadku inay isriixaan inay isriixaan waa nature in dadku isdagaalo waa nature in la isboobo waa nature in la isdilo waa nature laakiin haddana wuxuu ilaahay keenay ummada xaagan gashay inaad ka soo saarto oo hawlgeliso ku hawlgeliso labada dariiq ee ah ee ilaahay bini aadamkan siiyey oo ah waxyiga oo kow ah inaad ama waxyi ku dhaqanto oo kitaabkaad ku dhaqanto waa mid haddii aad leedahay kitaabkaad ku dhaqmi maayeena mid kale ilaahay fursad kuu siiyey oo ah inaad adigu sharci aad samaysatay oo dastuur ama dhaqan ama xeer ah aad samaysato ka adigaa samaystay ilaahay ma keenin laakiin ilaahay wuxuu keenay kitaab buu ku keenay aad ka dab qaadato haddaad ku adkaatay kitaabka inaad ku dhaqanto wadadan kale ayaa kuu bannaan haddaanay ka hor imanaynin kitaabka inay ku hor imanaynin labada dariiq oo keliya ayaa kuu bannaan labadii haddaan midna ku dhaqmaynin marka waxa isweydiin calaamati su'aal saarnaanaysa yani ahaanshahaaga bini aadannimo ayaa calaamati su'aal saarnaanaysa haddaba saa darteed baan isleenahay su-aashana aan uga dhawaajay ma ka jiraa Jabuuti warkani ma ka jiraa sharci shaqeeya Jabuuti ma ka jiraa dastuur la dhowran Jabuuti ma ka jiraa muwaadin tirsano warkiisa la dhagaysa Jabuuti ma ka jiraa guddi madax bannaanoo cid walba ay ku qanacsan tahay oo doorashada hogaamiya kuna dhawaaqa natiijada u dambeysa awoodda u dambeysana leh sida wuxuusa loogu dhawaaqaya leh ma ka jiraa jawaabtu waa maya jawaabtu iyadii oo kooban waa maya maxaa kula gudboon marka maxaa kula gudboon qofka mucaaradka maxaa la gudboon waan ognahay dastuur inuu la shaqeyn waan ognahay muwaadin ma tirsana siduu doonaba u hadlo buur dheer iyo tu gaabantuu doonay ha fuulo wadanka ha ka baxo ama ha joogo siduu doonay ha hadlo wax alla wuxuu samayn karo oo codkiisa uu ku shaqaynayo haba yaraatay inay jirin waan ognah adna waad ogtahay muwaadin maxaa kula gudboon marka waxaan sheegayaa in mucaarad baan sheegayaa bismillah walaalaha mucaaradka maxaa la gudboon ama isbedel doonka sanad walba lagu waa nasiib darro in lagu jiro oo la yidhaaho waan qaadacnay oo doorashada ka qayb gali mayno waxa weeye ma cusba wax cusub maaha haddana qaar baa ka yeedhinaya waana la joogaa qaar kale dibadday joogaan maxaa kula gudboon oo lagama maarmaana soomaalidu waxay tiraa waxaanad hurayn horaa loo yeelaa maxaa lagama maarmaana inaad yeesho markaad aragtay albaabul abaalb kasta inuu issoo xidhay albaab walba inuu xidhan yahay uu ninkani leeyahay aniga ayaa guddi ah aniga ayaa garsoorihii ah aniga ayaa kii siidhi walihii ah aniga ayaa calanwadihii ah aniga ayaana kula ciyaaraya kubaddii at the same time goolka aad dhaliso
inuu leega inuu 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 leegaal ahaado iyo inuu leegaal ahaado qofka ku dhawaaqaya waa aniga. Adigu waxaa kuma dhihin sababtoo aniga albiitarkiya anigaana kula ciyaaraya kubaddii oo anaa ka qofka ka soo horjeeda kubadda kula ciyaaraya waa aniga. Anigii baana garsoorihiya isqabadsii marka isqabadsiisa isku qabanayso nin raba inuu kubadda kula ciyaaro oo haddana qaata garsoornimada ina qaata lagana sugo aanad ka sugto natiijada lagu kala badinaya inuu isagu ku dhawaaqo siday suuragal ku noqonaysaa inuu guusha ku siiyo haddii aad ka heshaba. Dabcan laba isqabata mid baa guulaysa, way dhici kartaa inuu guulaysto, inaad guulaysana way dhici kartaa, laakiin siday ku dhici kartaa nimad ciyaar idinka dhaxayso oo garoon aad wada joogtaan kubad aad wada ciyaaraysaan inuu garsoorihii noqdo wax suuragala maaha runtii, wax suuragal taasa haddaba ka jirta. Maadaama ay tahay ka jirto, macquul noqon mayso, dhici mayso guddi doorasho oo madax bannaani Jabuuti inuu ka yimaado, wax dhici kara maaha. Sababtoo ilaa hadda ay dhici weyday sawirka muuqda iyo dhaqanka jira qofka dadku waxaa lagu qiimeeyaa qofku rekoorkiisu siduu ilaa hadda usoo dhaqmay ayaa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa dhaqanku qofka bini'aadamka uu sameeyaa qofku waxa uu yahay baad sawiri kartaa. Qofka dhaqankiisa markaa taqaano eed ogtahay intaa uusana aad ogtahay dhan walba aad iska kor taagtay waa ku caddahay. Marka qofku marka qiimihiisu kaas weeye waxaad ku qiimeynayso siduu u dhaqmay, maadaama saa tahay inayna suurogal ahayn guddi madax bannaan oo doorasho ah inaan inuu ka suuroobo meesha. Maxaa kula gudboon marka adiga, maxaa kula gudboon maalin walba haddaad tidhaaho ka qayb gali maayo oo boycott baan ku samaynayo adduunkan qaylo u diray, maxaa kula gudboon? Ilaa hadda waxa weeye hadal baa la wadaa, maxaa kula gudboon? Qofka mucaaradku maxaa kula gudboon? Waxa kula gudboon baan kuu sheegaya. Marka waxaa la yidhaahaa ilaa aad qaabkaad wax u arkaysa aad bedesho, waxa aad arkaysa isma bedelayo. Waxa ilaa sidaad wax u arkayso ilaa aad bedesho waxaad arkayso isma bedelayo. Adigaa lagaa rabaa inaad isbedesho iyo qaabkaad wax u arkayso yaa loo baahan yahay inaad isbedesho si waxa aad rab aad arkayso uu isku bedelo. Waay maxay tahay taas? waxa weeye mindset-ka dadka mucaaradkii waa kii maalintii 2009-kii nidaamkii 2009-kii jiray baa mindset-kooga ilaa maanta yahay. Hebel la hadli maayo, hebel buu la shaqeeyaa, hebel maxaayda ninka hebel ee mucaaradka xisbigaalihi Ismaaciil buu habeenkii u gurguurtaa, kan kale wuu gurguurtaa, kan kale waa qoladan ee kale, kani waa Soomaali, kani waa Carfari, kani waa kan waxaad mid walba wuxuu ku shaabadaynayaa ka kale si uu isagu madax bannaan yahay oo kale uu isagu yahay ciddii nadiifta ahayde dadka kale waxa ay ku sheegayso uu saxda ahaan leh. Mindset-ka noocaasi intuu jiro waxa weeye guuri waa idinka dheertahay. Aqliga saliimka iyo garashadii cilmiga marka la isticmaalo waxa weeye guuri waa idinka dheertahay. Ismaaciil meesha tan waa shirkad isagu leeyahay bay noqotay, maadaama shirkad isagu leeyahayna noqotayna sida keliya hatee looga kicin karo waxa weeye mindset-ka ilaa aad bedeshaan oo loo shaqeeyo. War inaad hebel jeclaato muhiim ma, xisbiga kale mucaaradka konkurentiga kulu ah adiga yacni booska kugu ciriirinaya inaad jeclaato wax muhiima ma, inaad necbaato wax muhiima ma, xaaladda lagu jira inaad jeclaataa muhiima, xaalka waaqica maanta lagu jiro inaad ka warqabto ayaa muhiima si aad u hesho cid at least 10 qof kugu caawin karta. Nin walba kooxba meel ku xidhan, mid kastaba qabiilkiisu meel ku xidhan, ka Canfariga Canfar buu xidhan, ka Soomaaliga reerkii ka soo jeedo meel ku xidhan, nin walba meel buu dad ku xidhan. Marka si aad dadkan u hesho waxaa muhiima in wada shaqeyn ay idin dhex marto si loo helo in environment lagu ciyaari karo oo safe qof walba u ah caawada. Waxaan ogahay Daahir Axmed Faarax aqalkiisu waxa weeye waa gaar baa laga wada haya, mid walba saasaa gaar looga haya, midba keligii ma badbaadi karo haddaana kuwa kale wada shaqeyn aan la yeelan. Marka mindset-ka noocaa ilaa la bedelo oo waaqica maanta jira kuma saamaxaya inaad hebel jeclaato iyo inaad nacaybo aad hebel aad necebtahay iyo jacayl hebel aad jeceshahay aad wax ku go'aamiso yacni maanta wax shaqeynaya maaha. Mindset-ka noocaa maanta ma shaqeynayo, waxaa shaqeynaya oo keliya
إن واقع ما أنت أتكتب بعضه إن هذا إيش ضد وح كل الريح إن هذا إيش ضد حوجة كان ومضة تاني أقل جاي قل بدلوه أو ضد كله هركعه سي أي بناك وصو بحان أي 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 تسام إن أنا وح أنا سي شقين كريم وح أتقف أنا سنة واد ضد قف كستو معارض كمدي أفر قف وقف أنا أفر تقف هدانة هول قليني أفر كلي أتله لي كريم مرك الله يسكت ده صدق أفر تنقل وقف أكل أي أي ندلي كريم وحوي ما حد قام كرتا ما حد سمين كرتا مركب مايسد كي لبيه سجاشن كي ها أنيجا أنيجا أنيجو أنيجو أديجو كل جا ما أنت مالك ياري كرتا مجرد to be honest مركب أقلق سليم كلا استعمال وحاضر بهم تاي قف كستوم وعرضوا إناد وجولاتو إن حالة الصدى الأض وحرب تأينا هنا أبدع كريم صدى أي وحيين بامويم إناد إنا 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 فهم مركب إن أصحابتهم عارض كم حال ليه هاي إن war ina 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 duwinaatiin baad ay qurux badnayd ina duwinaatiin oo maanka aad ka weynaatiin baad qurux badnayd aragtida qaabkaad wuxuu arkaysaan ina isbedesha qurux badnayd in in waaqiga jira lagu koraya qurux badnayd xanuun korku uu qof walba taabtay in la koro oo dadku ay damqadaan oo istaayk ay wax soo wax gadaal ka jooga iyo dhinacyada ka dhinacyadiisa waxa jooga 360 degree inuu qofku arki karo ayaa muhiim ah laakiin tii ma runtii ma muuqato oo sibay waxay u urayaan waxaana wax ka urayaan wax kaliya tan wax ka shaqeynayaan waxa way wada shaqeynta iyo iyo in maxay hayday fahmi laanta in dibaatada meesha jirta in aan qof sawiran karin sidoo isagu wax raba mooyaan taas waata in waxaan leeyahay hadaba ummada ayaa muhiim ah ummada tan runtii شان يا أفرتن سنو أو إسكو دلنولا هذا لا إسكو دلنولية أيها اللي جوجرا شان يا أفرتن سنو أيها اللي إسكو دلنولية مسيس عن كرتا إن إن أفشان يا أفرتن سنو كله أما كوت سنو كله أما بقر سنو كله لا سيس عدو و و و و و و سؤال كله أو بهن إنه قفل بإسويدي ولا لسه يكو سيس عن هذا سيس عتنا سيلو إكانة يا إن الإسويدي وما ده يذكره بدن een waxaan ognahay ummada tan ila qaybiyay oo reer ahaan loo qaybiyay oo baahi loo qaybiyay oo jahilnimo loo qaybiyay oo intii ummad la qaybin karay oo dhan loo qaybiyay si loo sii jiro oo jiritaan yaani sistemkan uu sii jiro marka een way qurux badnaan lahayd inuu qofku go'aansado yiraahdo wadde nolosha nolol ka duwan baa jirana si lagu heli karaa nolosha tan nolol ka duwan ayaa jirta isla lagu heli karaa taasina waxa u baahan tahay fikirka iyo fahamka ummadu inuu inay wax arkaan ay fahmaan waxa u baahan tahay dhiraan bay u baahan dadku inay wax naciyeeshaan qof walba waxaan ognahay maalintii ka dambeysa noloshu kii shaqeynaya ee wuxuu soo gelin haba iska badnaaba ha yaraataa badnaatee iyo kii waxba soo gelin dadku waa isku ekaado waxa weeye habada furunka way adag tahay maanta qof walba dadku badankiisu inay awoodaan way adag tahay waxana wax laga shaqeeyay weeye faqri jira ma hine waa faqri la abuuray si dadku ay haleel u waayaan si ay dadku iyagu haleeli waayaan si ay dadku u noqdaan ka ugu raxaysan ee la iibsan kara u noqdaan si ay dadku u noqdaan ka ugu dameer yare wixii doona laga sameyn kara u noqdaan si ay u noqdaan ka ilmuhiisa hadii lagu hor baahdilo anan dhaqaaqi karin madaxa kor u qaadi kar ilaa uu noqdo inay noqdaan ujeedadu saasi ahayd weyna noqday runtii marka maxaa kula gudboon qof yahow maadiyo maxaa kula gudboon waxaan aan ka hadlayni inaan runtii inaan waxba idin ka rabin waad ogtiin inaan ujeeddo aan idin ka rabin waad ogtiin dibka iyagu waxa uu yahay kolka dadkaagu sidaa u eegyahay dad lama kaftami kartid runtii ummadaadu markay saa u eegtahay ay sidaa u baahdilantahay ay sidaa u liidato ay dadka saa uga hooseyso aan arkaynay toddobaadkanna aan arkaynay afrikadii kolba kii ugu handicaabsanaay inuu noqday inay noqotay meeshii loo soo lacag doonanayay inay noqotay waan arkayn dadkii waddanka lahaana inay saa u bahdilin yihiin waan arkayn maanta waxaa la geeyey ninka afrikaanka ee soomaalida dooli fernando le ugu magacaabay ugu yeedho ayaa boorkii jabuuti la geeyey oo lagu safray oo la geeyey waxaan maraynayaa inaan hal maalin lagu sharfin Cumar Cilmi Khayre yani sharaf looga dhigin meeshii dhakaadida uu soo cabeeyay dhiigga uu soo cabeeyay xabsi daayinka uu galay naftiisa uu u hibeeyey inay tahay
درجه ما انت لو حرواني نكي كان انه يهي وانغنا ولجند يعني يعني جيسي كانوا انه يهي وانغنا هل مالي لو مش شايفين ان لا اله هو بل كلمه انت صدا وحا سمعي جاجا كويس بس كذا هو ان كوي دنتي قرشيلا هاي انت نوله محاي دي نمعاي كميتها هي فدون دعاء اي كميتها هي اذن فرح وكمدي هاي يو ضدكي ضد كان وضن كان كذا وسوا بين هالمالين للشرفين ميل حتى أن لوجي حتى ما قعوا عند هذا القاعدة وانو بنه محاكو يا لما كم وادنا محاكو يا إن المالي والبهوست كو إذا ترى هو دب جلو وحمة جوين كرنا أن الله شعر كابي قشيو إن عدالة دي مجرتو أو شقة مجرتو أو أرض أرضي دي جامعة لها كسو بعدها بحفظها صايس وضو فريدة شقة دي ميل كسو بعدها أنا بحوي وهنا هوا حكوا يا لمرك حكوا يا لين اتبناك وصل بحضر تراه اسكا شتان وتراهين مايا مايا وحبيب بدشاه اله بقى اوت رجل اي بلي ادم كو انه اسبدل دونه اله بقى اوت رجل نيشر كي كمتا واحد واحد اله بلي ادم كو ابوري سونو ريتر وام و ايمن و ايمن دونتا و ايمن دونتا وحر لي لها ان ان فكرك ضدك هدي وكسو آدو وقتي وقتي صعدة أها عد علين كرت ملها تاسين وحوي عبسي ده نحن هدي لغة فيري عبسي ده لذو مضو ده مر هدي ولا كعدو وحوي وح أبضن تهاي إني بوري قاتان بوري هدي قاتانا وح أبضن تهاي جار كي علاد اللي يسكو جشي إني إيه ويسكو جيشان إنت هنا ملك إنت هنا ملك لفيرين إني إيه ويسكو جيديان باسو ورقا وحنا وح وسيناريو جرتو دعي كرتو معقول نقول كرت مركب inta la gaarin baan ka hadlaynaa in ummad yahay ad banaanka u soo baxdaan oo diidaar oo tiraahdeen maya awoo xoog waa idinka quruxda waa idinka dadka lagu faanayo waa idinka dadka maalin walba dhii lagu korkiin la lagu galay anad waxba ka arkayni waa idinka dadku xoolihiin iyo xoolahoogii banaanka la geystay dadka lagu biilo waa idinka dadka gaajada loo xidhay iyo dulligii iyo xabsiga xaq darrada ah loo xidhay ee waxa weeye qofkii xabsiga gala uuna ka soo baxayn isagoo yaani meed mooyaane ana nolol ka soo baxayn waa idinka marka ummad yahay hadaan seen isku dhaamin doorasho aad dhacdo ood ku guuleysataan oo isbeddel aad ku keentaan dhici mayso seeni madax bannaan oo ismaaciil uu lalahayn dhici mayso seeniga madax bannaan ee sharciga ee shaqeeya cid walba ay ku qanacdo qof kastoo bini aadan oo aqligiisa iyo damiirkiisa iyo sharciga inuu wax ka og xisbi yacni xisbigu doori ahaade guddi madax bannaan oo lagu qanco waa kaa niisoo tiriyey وكان هذا نيسو آخري وي لكن كان جبوتي كجري وحوي إسماعيل با مامولا وزير في أرميها قدها مامولا إساقا أيا ييريا إساقا أيا كنا واقي كرا إساقا أيا أنا سحارة عيدة كوري ديسا هرجوغة سحارة دول بعيدة كوري ديسا إسماعيل با هرجوغة هذا يسقل تيمر دورشان قليا هدي أجرتو بكوا إسكو ديارني ما أنتين دورشان قليا غرام وحنا أغلقينا وين هذا واحد لعي كرما سحارة دول با نمبا دول جوغة اسماعيل لما مركي تاينا وحنا قلنا هاي عيد ما دوينا بقولار سحر ضو كلو ديار ايه اذا سوق هذه سنه ايجا ايه اذا ترين سنه ايجا ايه اذا كل واقع سنه ايجا ايه حد دور شهادتك قايب ايش مرك دور شهادتك قايب ايش جس شو قوم بعد قر حسي حرام بدو قد عيس لكن دور شهادتك ما تقايب قل مرك وحنا دلها سلاس اي وحيين isbeddelku waxa uu ku jiraa ummadu inay banaanka u soo baxday tiraa maya xisbi axsaabta mucaaradkuna inay qaab kara ay wax u arkayaan ay u fikirayaan ay u soo fikirayeen ilaa iyo 2019kii ilaa maanta waxbana aan iska bedelin sidii ay ku socdaan waxa weeye madalays bay noqotay haddana seen la bedelin waxma suuroobayaan waxa weeye habarteed bay ka tahay wax dhici kara ma keligii baan aanu ismaaciil meesha ka riixaya waan sugaynaa may dhicin ilaa maanta may dhicin wixii ilaa yacni dhowr 30 kii sare na soo dhaafay aanan dhicin ayaa maanta dhacaya waxa weeye aqligu